fadhiisto anoo xog badan haysto. maanta waxaa waaye markaa booqashada ugu horreysa isbitaalka ku imaad ma naqanayso, waqsoona naqanaa isbitaalkan. Jaaniska uhorey maanta aan u helay waxaa waaye waxaa isdhahay waxaa waaye shaqaalaha oo isbitaalka ka shaqeeyo ugu horey agaasimaa isbarta. maanta barashi keliya waaye, waa isbari doonaa. waxaan jeclaa waxaa waaye wasiirkii hore saa u shaqaynaysan ka fiican ayla shaqaysaan. anigana insha allah wada shaqayn dhab ah, meelo badanaa booqan rabnaa. marka maanta isbarasho waaye, booqasho uhoreyso isbarashee waaye. marka isbarashada maanta maalinta ugu horreysa waaye, kadib waxaan sameynayna waxaa waaye waqsoona naqanaynaa, dad isbartiyaan naqanaynaa. qof kasto baayi kasta jirto waa ogaanaynaa. maanta baayaha iyo waxaan oo isbitaalka jiro dhan, sida agaasimaha ii sheegayay iyo agaasimaha guud, waxaan dhan xalay laga gaaraa insha allah.